هذا نوح عم بلابينا برنامج كي محاضرات كان إن شاء الله تعالى وحن قعد سنة يا علماء إن شاء الله تعالى ما دام ما أنت حل الدنباء عم بلوني وقت يقولنا هنا هيو هنا ينقص قابان صدون دقيقة إن شاء الله تعالى هذا أنا هذا الكل إيراني إن وحن شاء الله هنا نصور ويو شيخ محمد إدريس أحمد محاضرة أوه الرئيسة تأملات في سورة سبا مركز صور وشيخنا جزاكم الله خير. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت أكدب موضوع أنا دلو داك الدونو إن شاء الله تعالى كلمات كوبان وحن نقن دونا سيدة والألكي وشاقي شيخ لوير عبد الرحمن وتأملات في سورة سبا أو في قصة سبا أما فيرن أن إيجي إنه إن شاء الله تعالى وكد الفكر إنه سورة سبا سورة كم إذا قرآن كريم كأهوية إن إنه عبر دروس أو كوان كقاضن إن شاء الله تعالى أنت أنا نقلين لبك المدود مركوه الرئيس وحان أمهد علينا يا دمان walaalaha soo qaban qaabiyay shirweynahan quruxda badan muassasatu ansar sunnah walaalkeen sheekh abdullah abdullahi jir ama general jir sida lagu sheegay oo madaxda ka yahay iyo rag la shaqeynaya iyo intii kasoo qayb qaadatay ba kulankan soo diyaarintiisa waxaan kala u mahadcelinayaa inta soo haadirtay oo dhageysanaysa inay kelimaadkan dhageysato iyagana wuu mahad celinaya. Midda labaad, waxaan leeyahay muqadimo ahaan ama hordhac ahaan, abshiru ku bishaaraysta diintan iyo ehelkeeda inay guuleysanayaan. Mustaqbalka dheer iyo future-kana inay iyadu leedahay diintan. إلهي سبحانه وتعالى سيدو يري ولا ينصرن الله من ينصره إلهي سبحانه وتعالى إن تنصروا الله ينصركم ومن نصر إلا من عند الله مركا قوشا إني الدين تانو لاذا مستقبلك تاسكو بشاريستا سيدو النبي عليه السلام بقولني أبشروا ولا بشروا ولا تنفروا بانيدينكو بشارينيا kulan kaana wuxuu kamid yahay waxyaalaha tusinaya waxaan saa u leeyahay walaalayaal waxa weeye sodon sano ama fartan sano koor ama konton sano koor imriga ummadaha waa wax yar wey laakiin suuradu sidaan oo kale ma ahaan jirin ya halgayaa dhalinyarada iyo inaanay soo gaarin ama ay dib geliso ama xusni geliso ama murug geliso waxyaalaha caqabaadka iyo dhibaatooyinka islaamka iyo dadkiisa ka hor imanaya inay xoogaa murug geliso ha murugoonina abshiru la tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin waxaan anigu oo da'yar yaani umriga hadda umadaha marka la siiyo waa da'yar ahay aan soo gaaray muddadaas aan idin sheegayo iyadoo gabar xisaan u xijaaban ay yartahay iyadoo nin dhalinyaro ah oo 20 jir ah oo cumrada joogo ama xaramka u tago ama masaajidda uu ku badan yahay annaga soo gaarnay maantana waxa buuxinaya ama masaajidda ama kulamada dhalinyaro rag iyo dumar bale diinta waagi hore waxa ilaalin jiray culimo kooban iyo dad kooban ba ilaalin jiray oo u gurma jiray sanada ka hor maanta dhammaantiin waxaad tihiin xuraas waxaad tihiin dantiinta ilaalinaya maanta qof u gafi kara ama in yar dhihi kara ummadda islaamka agteeda ma joogo ummadda dhan baa qaylinaysa marka taasuna bishaarooyinkay ka mid tahay inta haddaan ka gudbo mowduuca aan idinla wadaagayo saan sheegay waxa weeye suuratu sada maxaan u doortay suuraddan inaan ka hadlo waxa weeye horta qur'aanka kariimka ah oo dhan waxaan rabaa inaan mar kale ina xusuusiyo inuu yahay sharafta keliya
oo aan leenahay hadaan muslimiin nahay waxa kaliya iyo wadada kaliya fahamkeed iyo ku dhaqankeeda aan ku gaari karno sharaf adduun iyo aakhiro cid kale oo la isku deeyaa ma jiro waa lagu hungoobayaa وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون وأنا لين ويدين دون يوم القيامة مركز شرفي واتاس وحان كلاو قصة أسو دورتي وحاكو جرته قصوين كقرآن كشاك حرير معها وشاكوين دبأه ودعي إلهي سبحانه وتعالى نوو شاكي سببتا وقصوين كنوو شاكي صدح الرمودة أوين الله سبحانه وتعالى وحي لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون صدح الرموض بإله شيء قصوينك إلهي وحي أورينا يا إن لغو عبرقاته لغو وانقاته لغو تسالقاته أيو إلهي أورينا يا لبو waxa ku jira hanuun laga qaato iyo tilmaamo laga qaato iyo xusuus laga qaato qisooyinka iyo duruus laga qaato saddex waxay ziyadisaa iimaanka qof iyo yaqiintiisa iyo rumayntiisa kitaab ayay ziyadinaysaa saddexda arrimood ba qisooyinka ilaahay subxaana wa ta'aala uu soo wariyay taas darteed qisadan haddaan ka hadlayno suurada aan ka soo qaadanayno waa suurada magaca ay xambaarsan tahay suuratu saba waxay xambaarsan tahay magaca ummad ummadaha ka mid ahayd taariikhda soo martay oo qowmu sabaa la yiraahdo ee meel yemen alla yiraahdo degi jirtay ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay qisadu saddex aayadood shan aayadood kaliyaba ku soo aroortay oo suuradda ka mid ah suuraddu waa afar iyo konton aayadood shan ka mida keliya ayaa qisadaas ka warramaysa shantaas aayadood buu ilaahay magaca suuradda u siiyey wuxuu ilaahay tilmaamayaa aayadaha shanta bilowgooda qisadan bilowgeeda calaamad iyo aayad iyo cibro inay ku sugan tahay qisadan aakhirkeedana qisada shanta aayadooda wuxuu ilaahay tilmaamay mar kale ku soo celiyey cibro inay ugu sugan tahay dad gaar ah waa dadka caqliga leh ee qur-aanka ku fekera ee shaakiriinta ah ee mu'miniinta ah kuwaas keliyahbaa haddana waayena waanadaas iyo cibradaas keliya ka qaadan kara laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aayatun buu yidhi ilaahay subxaana wa tacaala aayad baa ku sugan aakhirkeedana wuxuu yidhi inna fii dalika laaayaatin likulli sabbaarin shakuur aayada ugu sugan calaamad baa ugu sugan cibra ugu sugan laakiin waa iyay ugu sugan tahay maaha cid walba maaha cid walba ciddaa iska akhriso iska dhegaysata cibra uguma sugna cidda iska dhaafta cibro uguma sugna darsina uguma sugna waxaan rabnaa marka inaan ilaahay naga dhigo kuwa ilaahay uu sheegayo uu yidhi inna fii dalika laaayaatin likulli sabbaarin shakuur kuwaasoo kale cibrada ugu sugan tahay inaan noqonno walaalayaal waxaa kaleeto oo aan xusaynaa qisadan aan xusaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda ama qisada suuradda saddex qisa ku soo aroor qisadii nebi sulaymaan calayhi salaam nebi daawuud calayhi salaam iyo qisadii wiilkiisii isna nebi ahaa nebi sulaymaan calayhi salaam iyo qisada nimanka la yidhaahdo saba ama qowmka la yidhaahdo saba marka u horeysa suuradda si guud ahaaneed shan mixwar aan idinka siiyo waxa ay ka hadlayso si guud ahaaneed suuraddu shan arrimood oo waaweyn bay ka hadlaysaa arrimahaas waxa weeye marka koowaad ama aayadaha u horeeya ilaahay subxaanahu wa tacaala xamdigiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa rabbinimadiisa ilaahnimadiisa mulkigiisa cilmigiisa ayaa aayaduhu ka hadlayaan aayado kale oo qur-aanka isla suuradda ku sii jirana u ka hadlayaan mawduuca koowaad oo suuraddu marka waa towxiidka iyo iimaanka iyo ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isagu adduun iyo aakhira leeyahay cirkiyo dhulka inuu leeyahay iyo waxa u dhexaysa iyo waxa ku nool
waxa ka socdo oo dhana amarkiisa inay ku dhacayaan habeen iyo maalin ilbiriqsi kasta wax ilmigiisa ka baxsanina adduunkan inaanay ka dhicihayn ummadaha ku nool insi iyo jinni iyo xayawaanaad iyo waxa ku nool oo dhana isagu inuu muraaqabaynayo u jeedo oo indhihiisa ay taagan yihiin waa tawxiidka iyo iimaanka qalbigaaga in lagu xiro waana qur'aanka waxa uu ilaahay u soo diray wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun kitaabkan qur'aanka ay wuxuu rabaa dadka inuu ilaahood ku xiro rabbigii abuuray marka suurad walba waxayna xusuusinaysaa iyo aayad walba tawxiidka ayayna xusuusin ilaahay inaan ku xirnaano taas inaan ku gaari karno wax allaale waxaan u baahannahana ilaahay subxaanahu watacaala ma weydiisan karnaa wixii aan ka magangelin oo dhib ah oo na haystana ilaahay subxaanahu watacaala un baan uga cararaynaa mar walba in la xusuusiyo taas ayay aayaduhu ku bilaabanayaan qayb waa taas qaybta labaadna waa qisooyin saddexdii qiso aan sheegay qisooyinkana tusaaley u tahay dadka mu'miniinta ah iyo dadka kaafiriinta ah oo ilaahay ku kufriya ama nicmadiisa ku kufriya saddex mawduuca saddexaad waxay suuraddu taqriirinaysaa mawduuc caamaho qur'aanka oo dhanna uu akidayo ilaahay subxaanahu watacaala cidna ma dulmiye abaalmarinta iyo ciqaabta labaduba waxay ku jiraan qofku wuxuu isagu kasbado iyo sababaha uu la yimaado waxay tusinaysaa ilaahay subxaanahu watacaala qowm hadduu ciqaabayo waa macaasi ay kasbadeen iyo dembi la yimaadeen haddii uu qowm ilaahay subxaanahu watacaala nolol wanaagsan adduun iyo aakhiro siinayaana wuxuu ku siinayaa ilaahay subxaanahu watacaala abaalgud camalkooda liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat ulaa'ika lahum maqfiratun wa risqun kariim waladiina sacuu fii aayaatina mucaajiziina ulaa'ika lahum cadaabun min rijzin aliim labadaas waddo unbaa la kala marayaa taasna way taqrinaysaa qur'aanka oo dhan waa saas wixii dhibaato iyo ciqaab dhacaya ama nagu dhacaya waxa gacanteennu kasbatay ilaahay subxaanahu watacaala cidna kuma dulminayo camal saalixa iyo iimaan haddii lala yimaadana abaalmarin wanaagsan buu ilaahay subxaanahu watacaala dadka siinayaa qodobka kale oo suuraddu ay taqriirinayso waxa weeye waddada xun inay dadku waddada wanaagsan ka leexdaan laba sababood ama laba qolo oo sabab u ah laba jihobaa sabab u ah dadku inay ka leexanayaan waddadii wanaagsaneed inta badan labadaasna ilaahay qur'aanka kariimka ah wuu ku tilmaamay isla suuraddaanna wuu ku tilmaamay mid waxa weeye ibliis ilaahay subxaanahu watacaala qisooyinka qisada reer saba marka uu tilmaamay iyo ciqaabtii ku dhacday nicmadii la siiyey ay ku kufriyeen kadibna ciqaabtii ku dhacday ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين إبليس بي با يعني وي رميان ظنك سي أها انتو هذا بدون وانك حيصنا يا المادن وي رميان ويساقي راعين وما كان له عليهم من سلطان حقنكم أولهين لكن إياق راعي هذا دادك واحد لك يسامت كورونا هذا شيطان كما ندوف سنة يا ما قبل ندوح شيطان كما ما يسكد عيسي muxuu duufsan xoog buu kugu leeyahay ma jajuub buu kugu leeyahay kuguma laha jajuub kuguma laha xoogna kuguma laha xujana kuguma laha mid waa kaas qolada labaad oo ummadaha waddada ilaahay subxaanahu watacaala ka lumisa waxa weeye waa qowm iyaguna ibliis ku daba xirtay ama ku xarig xirtay oo bani aadamka ka mida ama qowmamkaas ka mida oo ah kuwooda mujrimiinta ah kuwooda mustakbiriinta ah kuwooda kibirka badan kuwooda inta badan ummadahaas hogaamiya ayaa waxay u horseedaan inta badan waxay u horseedaan inay jahannamo iyo naar iyo cadaab ku subaan for example tusaale uu soo qaado fircoon oo kale iyo malays fircoon hal ruux buu ahaa hal ruux buu ahaa yaa إلهي وحيري سبحانه وتعالى يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود هل ننوي ننكاسا أمت لن انتو هقامي أحمان كو هقامي أيو نار كو الشبي أو كو أروري آية ذكال إلهي وحيري المام يحوكما أولهين قوتكما أولهين قلبي قوضا مهن تنكرين عقلي قودة مهن تنكرين لكن إيجا راعي
iyagaa raacay oo nabi muuse calayhi salaam oo hortaagan bay fircoon ka doorteen oo la hadlaaya الله سبحانه وتعالى آيات كتب الماما يا أساس ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد ويكال الله بدي وحي الرائعين نكازي الرائعين كي نبي كان واديدين كي رسول كان واديدين مركا دادو حالي راهضو ملأ قرآن كتب الماما مضح هجاميال قوم أه مثلا قوم ثمود قوم صالح قوم عاد قوم هود يعني رقوا دي ملحظة با هجاميال ويقا خشوي نار خشوي ثمود قوم صالح سقالن وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون sagalne oday oo odayaal oo hoggaaminaya ayaa reerka hoojiyay reer dambay hoojiyeen oo naar ku shubeen wamakaru makran wamakarna makran wa hum la yash'urun fanzur kayfa kana aaqibatu amrihim anna dammarnahum wa qawmahum ajma'in fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu hada wala la yaalu fiirsada ummad dhan oo laga yaab malaayiin inay tahay ba waxa baabiinaya oo duminaya oo halaagaya taariikhda quraanku sidoo nooga sheekeynayo maalin walbana soo noqnoqota ibrada qisooyinka la rabo in laga qaatana ay tahay waxa weeye in yar ayaa waxay baabiinaysa mustaqbalka nolosha jiritaanka sharafta badbaadada ummad dhan bay baabiinaya sida sagaal nin halka u baabiyeen sida halka nin kaliye u baabiyo fircoon la yiraahdo sida kuwa badan ay u baabiyeen umada badan quraanka dib ugu noqdo waxaan aad idinka codsanayaa in qisooyinkaas dib ugu noqoto dadkaasna ilaahi subxaanahu wa ta'aala wuu noo sheegay ugu dambeyntii ilaahi subxaanahu wa ta'aala mihwarka ugu dambeeya ama qaybta shanaad oo suuradda ka hadlay waxa weeye inay dadka markay waxa soo dhan uga sheekeyso tooxiidkii iyo ilaahay ku xirnaantiisa loo sheego oo qisooyinka dhacay ummadiisaba iyo qoomkii kale loo sheego oo dadkan dhibaatada sameynaya ee u hoggaaminaya loo sheego ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu ku soo khatimayaa inuu noogu yeero inaan fikirno caqliga isticmaal qul innama a'idukum biwaahida أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا وارفكر إسلام كان كفكر توحيد كان إيمان كان قرآن كان بنان كان لقى مكين ضدبا وحي أرنيان كوه روح ورنجرين أساطير الأولين hadda waxaa jira dad oranaya 14 qarni ka hor u soo degay ma hadda la isku xukumi karaa ma hadda la raaci karaa ma haddu dastuur noqon karaa ya muslimiinta Soomaaliyeed oo muslimiinta aha abban an jaddin oo dastuurkooda uu yahay ayaa waxa la leeyahay 10 sano 15 sano dastuur aan loo raadinayo lama kala bixin karo lama kala saari karo way maxaa dhacay dastuurkii baan dhameystirnay What kind of dastur? We have dastur. Waahay sanaba dastur. Isoo ku socdo way bas. Say qaatay wa malaha. Marka goor waxaan jiraa asaatirul awwalin hadda qowl kale to cusub waxa way 14 qarni ka hor baa isku xukumi jiray gacana la goyna qofa la jirajmina qofa ka ahkaamtu waxay soo qaataan xuduuda iyo wax la midka ah. Inta muslimiintu saayihin Soomaalina ka mid tahay la nasra قول مجلس عزنا مجلس الدولة نما شرفنا مجلس أدون كنا شرفنا قوي عشان هاسوين ولا هاسوين هاسوين لا يمكن يا إخواني مركب حلو بينا فكرنا قرآن وحنا ويا لنا فكرنا أو كيف فكرنا ربي كان ساقو حرنا الله شرف تاسي كجرتاه قصوين كان سنا نقع ومضوم حي كل من ومضوم حي كباب بئن إنا نكون عبر قاضنا
inaan ku cibro qaadano dadka luminaya maxay shaytaanka ibliiska iyo awantisa iyo dad madaxa oo jihadi iyagu ka lumay oo indholayaal ah baahro umada inay meel xun ku guraan luqada mucaasirka ah hatta dadka daraasadka siyaasada sameeya way isku waafaqsan yihiin umadaha baabacay faqiirka cudurka dhibaatada gaajada yaa dib u dhaca ku jira ummadahaas iyo ummado kale oo hormaray maxaa dhacay u dhaxeeya sababtu maxay tahay hal khulaasay oranayaan eliitkooda iyo dadka xukuma kuwaan baa corruption iyo dib u dhac iyo guhiisi ku haya oo dantoodii iyo caqligoodii maamushay koox yar baa maamulatay oo go'aankoodii qaadatay ummadaha iyaga hormaray go'aankooda iyagaa soo ceshaday xuquuqdoodii iyagaa ilaashanaya waxaa ma rabno waxaa soo ogolnahay waxaanama anfacdo waxaana wadan tuugnimo ma ogolin waxaan ogolnahay ammaan wixii aanu ku dhiibanay halkan soo dhig xisaabta waxbaa jira ummadaha nool waa saasay xisaabtabaan ninkooda madaxda u ah ama madaxa u haya xabad shukolaataa ma xadi karo xabad shukolaata xabad nacnaca iska dhaaf lacag malaayiin xabad nacnaca ma isdaba marin karo hal nacnaca ma isdaba marin karo maaha malaayin maxaa dhaa xaqoodii wey xuquuqdoodii wey inuu madax yahay macnaheedu ma aha inuu wax walba iska leeyahay saasay og yihiin laakiin ummadaha aan ogeyn ee iyagu madaxdood iska daba nashlaya ee iska daba socda waa reerkayagii waa in hebel baa dowladda noogu jira annaga in hebel baa annaga noo ah baalkii oo noo qaybtayadi annagan qaad oyn hebel muxuu ku siiyaa oyn hebel maxaa ka heshaa oyn hebel muxuu xuquuqdaadii ka bixiyaa oyn hebel tacliim muu ku siiyaa wiilkaaga iskuul muu sameeyaa caafimaad muu sameeyaa isaga laftigiisan caafimaad ka samaysan maca alasaf dadkaasoo kale xataa markii ay iyagu dhibaatoodaan dibado kale loo qaadi waddamo kale la geyni lagu soo daaweyni wuxuu xataa garan waayay dalkaaga adigu aad leeda iyo dadka aa xukunto ama dadka aad mas-uulka u tahay meel adiga xataa lagugu daaweeya ka samayso xataa uu kari kari waayo 10 sano 20 sano 30 sano intuu sameynayo dadkaas kugu qur-aanka suuratu saba ka sheeganaysaa walow taraa idi aalimuuna maalinta qiyaamay taagan yihiin yarjicu bacduhum ilaa bacdin ilqowl يقول الذين استكبروا يقول الذين استضعفوا للذين استضعفوا ما تقانين الذين استضعفوا ما تقانين وين قوي وانت ان حقوق دود اقون وين وانت عقل ود ان حرت اهين وين وانت ان قبيل ان كحرمين وين وانت ان الهي كلي ادون ويهين ان اوغين وين وانت ان حر يهين ان اوغين وين وانت ان ايمان كود الهي كلي ادون ويهين ان اوغين وين marka بني آدم كلاو أدون صدو أما عقلي قوض أدون صدو واي إذا دون استضعفوا لولا أنتم لكنا مؤمنين بيلينا قيامة هدى إذنان إذنكا وددين نقلو ميي إذنكا قرآن كي نقلو ميي إذنكا مارك تي دين تي نقلو ميي إذنكا دستور كي يقل إلهي نقلو ميي مركاس يكوي كلا نقول جوابيان بل كنتم مجرمين أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم ولا ريال أيضا ما أم ليسان إني ما تكاه الله يان برلمان قد حيث يكاه الله يان ما أم ليسان ما أم ليسان ما سمايا أيضا هن وحي كلا حكومة يان دات كايدنكو أو التقانين ما دحبين نويهين أو أذكر رعضان إن دلاءان أو أذكر رعضان قرآن لآن أو أذكر رعضان هنون لآن waad ku raaxdaan danihiin xataa inaad ilaashataan la-aan aad ku raacdaan oo aad tiraadaan waa reer hebel waa inaad erkay waa in filfilan berito isna uu kunkiri anaxnu sadadnaakum cani lhuda managa anagu islaamka idiin diidnay managa anagu qur-aanka idiin diidnay inaad dastuur ka dhigataan managa anagu islaamka idiin diidnay inaad isku xukuntaan managa idiin diidnay saasuu ku leeyahay bal kuntum mujrimiin idinkaa mujrimiin ahaa oo dembiilayaal ahaa bal makru lleyli wannahaari itaamuruunana an nakfura billaahi markaasaa la calaacali ilaahi subxaana watacala labadaba wuxuu leeyahay kaxaya labadaba xagga isugu geeya naarta isugu geeya wax cudur daara ay leeyihiin kuwan ducafada ahna ma laha haba yaraatee markhaatigii waa ka kitaabka qur-aanka inoo sheegaya sidaas darteed walaalayaal ilaahi subxaana watacaala suuraddan cibro noogu sugayaa inaanu ku cibro qaadanno waxaa kaleeto oo suuradda cibrooyinkeeda haddii aan wax yar ka tilmaamo waa midda u horeysa ee qur-aanka kariimka ahi maqsuudkiisa dhan waxa inuu ilaahay ku baro rabbiga inuu kugu xiro saas darteed walaalayaal haddaan rabno rabbi subxaanahu watacala inaan ku xirnaano adduunka inagu inaynu madax u noqonno inaynu sharaf yeelanno
ربي إنا إنه كحرنانه ربي إنا إنه كحرنانه وحنا يح القرآن كنا كحرنانه وياه القرآن كنا كحرنانه وياه أفهمنا لبا قصة قوم السبع وحنو سقاطي وين شبه له ما لا قارقود بينك شبه له إلهي سبحانه وتعالى وقوم نعميي نعموي بدن وسيي وحسيي دول برواقه هو في عن هو معان كليل زيادة لهين قبو زيادة لهين أذر رأي دباته إيو مارة كنعو إيو واحد دولة حتى بير علمضو حساء عن لهين يا هو معان وحو إلهي سيئ نبت قليو وحو إلهي سيئ مريه إيو رزقي إيو مارة سفضوط أي أهليان مرقاسي وحاصرنا كفريان ويكو كفريان هذا كهربان وحان كؤري حاضرات كقاركوت وقتي أنا أساس أسي فوقين صوماليا تضبعتني يدي هرانك يدي مركان أرضي قاها إيه مقالة مقدشان تشوك مصروف كيقول الله بشلين بوها الله بشلين مالك يورن ولي هو وقت الدنبق أو لكي فري حوغة والله عقد السياد الله بشلين تو شلينكس تو شلينكس هل كدولارنا صدح شلين بوها سوى دنبق annaga iyo dollar ku wasinnin saasaan waxa isgarab socon dollar ka hadda dunka maanta xukuma 23 kun ba soo gaartay inaan u maleeynaa intina badan ama 20 kun oo shilin halka dollar inuu yahay laba shilin shilin kaliya hal shilin kaliya aniga ardayga saaxiibkay ah waa ku dhargi jirnay asha kaamila oo full ah baan qaadan jir muufo maraq hilib wadata Mosque wadata fruit ki wadata bi wadata hay how band inta kadib wa hal shilin wahid shilin kaliya ya so ragad al aish ma anta fudud sawma rizq fudud sawma ila isbi ya haben kina magalada sida doonta u socoto haben iyo maalin waqtiga doonto liido ya abdul aziz ta kay maano haben kii 6 saac inno 7 saac inno madina ama hodan ama an ku tagnaana brafer كل قاعد أسكت واحد نانك بقيهن عدنانك بقيهن بل ودنك جيس إلى جيس أتكو سعوته أمني لبلا سو إلى كل شيء قوم السبع مركي أي ديدين غير سبع وديدين نبت قال يدي بي ديدين وبربريا نجا قاعد يدهن عيش كيف الله أنا وكد دارين نجا قاعد يدهن لبدي بقول لجح يبي وحلو جو بدل لبك كله تو عكس قول ضد قول أو ماشي نبت قال يدنا وحلو جو بدلي عبسي iyo kala qaybsanaan iyo tamsiiq adduunka lagu kala fidiyay lagu kala tuuray gobolba meel lagu tuuray naxmadina gaajo ayaa lagu bedelay libaas aljuu'i wal khawf ila yaqum sawahir wa mazaqnahum kull mumazzaq wallahi marka australia america tago europe tago wadanka sweden kaliya baan waxan maray konton magaalo wax kamida markaas magaalo walba tuulo walba gobol Soomaaliya ugu tagay gobol la tuuray saal ugu tuuray meesha oo ka xagga lagu tuuray oo ka xagga lagu tuuray waqooyiga waqooyiga finland oo ruushka la xiriira tuulo yar oo kamida baan ugu tagay gobolka halka ku tuuray lagu tuuray aayada ugu soo dhacay wa mazaqnahum kullu mumazzaq inna fi dhalika laayat likulli sabarin shakur ad ka soo saari kartaa majirto united nation kama soo saareeso eu kama soo saareeso african union kama soo saareeso ad ka soo saareeso majirto ana hayn rabbi subhanahu wa ta'ala yu noqoshadiisa iyo toobadkiis waxayna ku dhacday waxayna ku socono hadda qabyaalada iyo raacitaanka ummad aan waxba ino hayn ummad aan waxba ino hayn iyo dad aan waxba ino hayn iyo dad aan dantaada ka bixin qabiil kaliya inaa u taageerto islaanima ma sharafna ma حرنمنا ماها بني آدنمنا ماها إيه تدي هو سوماليا أقعد هاد يربا إبرد القصة إنه تسوني سو تاسوي تاسا نربنا إن قادنو أو أنك إبر قادنو قصوي إنك
waxa ilaahay subxaanahu ta'aala inoogu tusaaleynayo ilaahay subxaanahu ta'aala waxaan ka barayaa tawfiiqdiisa inuu nawaafajiyo kitaabkiisa kuwa ku xiran inay ilaahay naga dhigo kuwa ku cibro qaata inuu ilaahay naga dhigo ummada Soomaaliyeed ee muslimka ah inuu ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo dhulkooda ku siiyo ilaahay qalbigooda isu soo jiido walaaltinimo iyo midnimo ilaahay subxaanahu ta'aala uu siiyo sharaf iyo barwaaqana ilaahay subxaanahu ta'aala adduunyada aakhiraba uu ku siiyo tawbadana ilaahay subxaanahu ta'aala uu naga aqbalo sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in صلى الله عليه وسلم